munaasabadan oo ahayd mid ay soo camireen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, isla markaana lagu caleema saarayay guddoomiyaha midowga ardayda iyo dhallinyarada beesha karan le ee dalkan Uganda ku nool, ayaa lagu qabtay magaaladani Kampala oo caasimadu ah dalkan Uganda. Madashan waxaa goobjoog ah odayaasha dhaqanka, madax ka socotay jaaliyadda, haween, ganacsato iyo baahda waxbarashada. Waxaa munaasabadda intii ay socotay laga jeediyey khudbado kala duwan oo ay jeedinayeen marti sharaftii lagu casuumay munaasabadda, isla markaana waxaa hadalladooda inta badan ay ku dhiirigelinayeen guddoomiyahan cusub ee la caleema saaray, iyagoona hambalyo iyo bogaadin isugu daray. Waxaana munaasabaddan soo qaban qaabiyey oo mas-uuliyaddeedana lahaa inay qabsoonto jaaliyadda beesha karan le ee dalkan Uganda. Ugu horreyn waxaa munaasabaddan ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo ganacsatadii munaasabaddan ka soo qayb gashay. Waa nin xilqaaday eed qaad waay markoley, nin xilqaaday eed qaad waay inuu dadkan isku hayo, inuu isku keeno intooda maqan, marka inuu hawshiisii ka soo dhalaalo, hawshaas loo dhiibay. Ilaahay ku garab galo, annagana aan macnaha xoogaa wixii aan ku tabaracdo ku garabgeli karno ama aan ku dhiiri karno, hadday tahay macnaha hadal, hadday tahay fikir, hadday tahay aqoon, intaba lagu dhiiriyo dhan walba lagala garab istaago, waayo qof keligiis wax ma qabto. Inay dadka caawiyaan, ay wax la qabtaan maahane. Marka waxaan rajaynayaa insha allahu, haduu ilaahay iraado, guddoomiyaha cusub Masar Cabdiqaadir inuu shaqadaas haduu ilaahay iraado isku xil saaro sidii dadkii laysku keeni lahay. Iskukeenistu waa magacaasna wuxuu ka wada dhexeeyaa inta halkan joogto iyo in maqan. Guddoomiyihii hore oo meeshan sekeriya geesta kale, qaar ka mid ah dhallinyaradii munaasabaddan ka soo qayb gashay oo ay ku jireen aqoonyahanno ayaa munaasabadda ka jeediyey hadal la kooban. Waxaan ku faraxsanahay maanta inay meesha aan arko wajiyo qurux badan oo 89 ama beelweynta kalena guddoomiyahan bartay, guddoomiye jaaliyadeedan bartay, waalidiin war beelweynaan nahay, war cunugkii hawiyaan nahay, war rag iyo dumaraan leenahay. Aan isgarabsan imaaday rayaal iskula xishooda. gudoomiyaha cusub, saaxiibkay, walaalkay, gudoomiye Garjaac, runtii waxaan kuleeyahay marka hore soo dhawow, madaxiinta meesha kugu soo dhaweynayo ma ahan meel biyo, ma ahan, waa meel runtii aad u adag, ma baahan mas-uuliyad. Waa meel markaad istaagtid aad arkayso mucaarad, oo aad arkayso muxaafid, oo aad arkayso qof intaba aan waxba ka gelin. Marka waxaan kugula dardaarmayaa soo dhaweyn kadib inaad noqotid qof dhabar adag. marka qaraabo saawada dhan tihiin aan isku wada xirnaano, aan samayno isbeddel, oo ah isbeddelka ah barnaamijka reerka dhexdooda anaga istaataabanaynana aan ka tagno dana weyn oo caam ahna aan u dhaafano arrimo yaryar darteed. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee xilkan wareejinayay mudane Sakriye Muxuddiin Axmed ayaa isna dhankiisa munaasabadda hadalla kooban ka jeediyey. Idinkoo markhaati ka ah saaxiibkay Garjaac, guddoomiyaha cusub inaan xilku wareejiyo, waxaana rabaa inaan ilaahay ugu baryo, inuu ilaahay ku xifdiyo. Nin xilqaaday eed qaad, wax badan waa lagu eedeyn doonaa, waxaan rajaynayaa inaad dhabar adkaato. Meeshan horta midnimo wax lacaga iyo wax kooniya lagama faa'iido lahayn. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha cusub ee midowga ardayda iyo dhallinyarada beesha karan le dalkan Uganda, mudane Cabdiqaadir Axmed Cali Garjaax, ayaa gabagabada munaasabadda ka hadlay isagoona sheegay in xilkan sida loogu maamuusay uu uga soo bixi doono. Midowgan waxaa loo abuuray oo loo aasaasay waxa waayey iska warqabka, is-ogaashaha, iska warhaynta intaba ee ka dhexayso dhallinyarada, odayaasha iyo hablaha kala duwan ee ku nool dalka Uganda. Midowgan
haddii Allah subhanahu wa ta'ala ino qadaro waxyaabaha ku shaqeyn doono inta madaxda ka ah waxa kamid ah iska warqabka dhan kasta qofkeeni xanuunsada qofkeeni xiran qofkeeni meel ku dhibaateysan inta tabarteena ah in aan ka shaqeyn doono haddoo aan biidmo adinkani kala shaqeyn doontaan mar kale waxaa aad ninkaaga codsanayaa dad badanna ay ku booriyeen maanta sida ay ugu dhantiin oo garabkayga u taagan tihiin berinayna u taagantana cabdixakiim xasan axmed cabdixakiim ducaysane raadiyaha iyo telefishinka shabeelle kambala ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed